خطارا وحتى هينم عذيبي نوادينا الكدارا وحتى هينم عذيبي كنارا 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 شيدك وكنارا لبدي نبدي markala ay xubnihi golaha guurtidii soo keenayeen beelii ku diriray deegaanada Cilif weyn iyo waliba deegaanka ka tirsan degmada Garadag waxana maanta la dhaariyay saddex xardaa oo kamid ah boolihii saddex xardaa oo kamid ah beelii olaaduhu dhexmareen tiina iyo qabiilkiina aad nabada daacad u tihiin sida si fiican u garqaadanaysaan maydin ku wallaahiba wallaahi maydin ku billaahiba madasha waxaa ku sugnaa xubnahan xildhibaanada golaha guurtida ergooyin boqorro salaadiin iyo beelahan xaalkooda la wado waxaana halkaasi ka hadlay ergooyinka nabadaynta u joogaya xubna kamid a odayaasha labada daraf annagoo ah ergadii ama xidhayaashii labada reer inaanu maantan halka u fadhino dhaartii saddexaad oo lagu xidhayo gebagabadii nabadda beelahan walaalaha ee jibriil xasan iyo reer maxamuud iyo bah oo ah tii u dambaysay saag oo nabadda lagu sugo dhaartu waa xidhaha nabadda wax kale laysu dhaarin maayo nabaddii baynu xidhaynaa kama dambays tahay ilaahayna waxaynu hortiisa ku dhaaranay inay nabadda qaadanay dhabna waxaan idinkula dardaarmaynaa inaa dhaartaas aad qaadateen oofisa nabadgelyadana sidaa u qaaday waayeel baa maanta halka fadhiya guurtidii jiifafkii madax meel ka sarraysa oo la salaaxaama nabadda a u qaadeen dadkiinnii inaa si milgeleh oo miisaan leh a u gaadhsiisaan mas-uuliyad weyn baa ina saaran nin walba waxaa lagaga baahay in aad sida ugu wacan aad arrinka u waddo ninka wax tirsanaya waa inuu sabo oo uu dulqaato ninka kale waa inuu dhaahin iyo hadal wacan oo walaalnimaha uu yidhaaho maxaa yeelay dhibaatadani weligeedna waa la isdili jiray weligeedna waa la isdilaya dhibkani waa jiraya laakiin arrimuhu waxay ku kala baydhayaan sida wax looga qabto haddii si wacan wax looga qabtana cidhibteedana waa la mahadinaya ilaahay nabadgelyadaha inoo xafilgareeyay ilaahay waxaan ka baryaynaa in wixii dambana waa dhaadhaadkii dambe iminka inoo hadhay waa maalintii saddexa in ilaahay aanu inoo aqbalo khayrkaa inoo aqbalo ilaahay baryadii hore ee jabi jirtay baryo ka duwan maanta tan hanooga dhigo inay dhaadhacday nabadgelyadu haddaanu dadku liqin waanu dhaadhicin waxba ma tarto sababta aad ku garanaysaa waxa weeye ee wax badan ba halka inta nabadgelyo laga xidhay ay baabaaday oo dhiig ka dambe ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan dhiig dambe dadkaa walaala ah aanu dib ugu kala daada ay waxoodii soo ceshadaan habar lamaantoodii soo ceshadaan nabadiibuu deekadanka ku hagaajiyey buurmadow ilaahay hakajisa ha siiyo ilaahay caafimaad ha siiyo cumri dheerba dee iyaguun baa nabaddu ha soo xidhay aad iyo aad baan uga mahadcelinaa sida ay yeelatayna dhammaan sidaa wanaagsan ee aad nabadda u qaadateen ha loo xejiyo intaide waa intii wanaagsanayd ee nabadda qaadanaysay iyo odayaasha iyo nindoorkii ha la gaadhsiiyo dhammaanba nin waliba ha gaadhsiiyo dee waxmagaratadii iyo dumarkii iyo caruurtii si kastaba ha ahaatee Cilif weyn oo xal u helidii colaadaheeda soo noqnoqday waqtiyo tiro badan ay ku bixiyeen mas-uuliyiin wasiiro iyo waxgarad kale ayaa tan iyo intii xaaladdan soo galeen golaha guurtidu waxay wax weyn iska beddeleen qaababkii iyo hannaankii hore ay u socon jireen oo hadda u muuqda mid ka taabagalsan kuwii hore maxamuud cabdi bare wararka star tv